Yani. Filtre kefir, filtre gişine sen forası gidi içine. Mis gidi çıkıp dedin. For kiliyor. Hayır. Sadık dair kula. Sadık anak dair gülünün o yam haydi ki diye gül. Vuhuş kudur nima bozma. You just laat in istak bir meysi. Haa, naga aana, aana. Veli gibi affina ya da illa. Hadu wa taqani yizik ya he. Ma bi affina ibe. Hadu yada walata. Yani gani walata. Yani gani walata. Yani walata. Wala xaal dhibo Ya qaran way weliga taas. qof ku digan weliga qof ku digan baal dha moqta maanta badiyada ku jirta ana waxa lagu caana in qoon qaawan iyo is qaawan taay wax saar wa ka helaya day walla jada Ma ya fara doo asturan day tahay bi maxaa ka qaawan oo loo jeeda. far bas is kaga dhici kartaa yaa ha Hay doo adiga ma ka ku saaro. Adda fora si gud jinay ugu weeya. diyaar waay may tasma ha dhibo wali qof ku digan baala day walla weliga iska ilaali nolosha qof noloshiisa ha girin ani mi aragti wali ta meel ni safar isto qof anoo haas haysto subhanallah may ma tiro arkisi marka wa faahfaahsantiin idinku waan ogahay gabu dhaha sheekada Habar suuqa wicitaan ka iska xiraaya. ما حاتري نفتي وأمسي ما حاوي زكي حتى الداير كلها زكي هاي داير عبني عو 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 أرقني زكي هذا دا داير طيب وححس لي عن عن دلي سيعو سلو رجذا إيو غاري غا كما هو يعني سي